kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya iyo fuudka socota waddanka Masar ayaa waxa looga wada hadlayay sidii xiriirka dhaqaale ee wadamada Masar iyo Soomaaliya uu soo noqon lahaa isla markaana u gaari lahaa meel wanaagsan ganacsata ka socota waddanka Masar iyo ganacsata ka socota Soomaaliya ayaa halkaasii si kafool ugu wada sheekaystay waxayna sheegeen in ay si wanaagsan hadda wixii ka dambeeyay uu bilaaban doono ganacsigooda isla markaana maalgashi ganacsi ay ka sameyn doonto dawladda Masar Soomaaliya kulanka ayaa markuu soo gabagabeeyay waxa goobtaasi ka hadlay qunsulka waddanka Masar u fadhiya Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka macdanta iyo petrolka Soomaaliya الوعي التي تعرف كيف تروج لبلد وانا في اللحظه دي احب ان انا يعني اشير الى جهود الرئيس الحالي في تحسين مناخ الاستثمار في الصومال wufdi gamaanta imaaday iyo wufdiye badan aan sugeynay iyo mashruuca Soomaali laga sameeynaayo waxay tilmaam u tahay ama soo celinaysa xiriirkii walaalnimo iyo xiriirkii soo jireen ee ka dhaxay labada dal guud ahaan Soomaali laakiin gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho xiriir weyn ay la lahayd aan Maxamed waxaan rabaa fursadan uga faa'iideysto inaan u sheego waxay ku soo aadeen bishii dhalinyarada ee aad u wanaagsaneed oo biri ah maalintii aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayadana waxaan leeyahay waxa ku soo aadeen waqti wanaagsan isbuuc wanaagsan sidoo kale waxa farxad leh runtii iskuulkii loogu magacdaray 15 May inay dayactirto dawladda Masar wax badan oo isku soo aado oo wanaagsan waaye marka maadaama ay sidaas tahay anagana insha Allah waxa sharaf iyo karaamo noo ah in munaasabada biri aan ku casuumeen wafdiga noo yimid waxaan u maleynaa waa markii labaad oo xamar noogu yimaadaan wafdigan waa wafdi ganacsato iyo wasaarada ka socda oo loo aan ugu talagalnay ilaaqaadka labada dal ee waligo soo jireenka ahaa in lagu xoojiyo waxaan aaminsanahay ganacsatadeena iyo ganacsatadooda hadii ay wada hadlaan oo ay isdhaafsadaan aaladooda in wax badan laga faa'iidi karo Masar waa waddan weyn oo wax soo saar badan leh noocyada kala duwan cuntada daawada dhismaha wax badan laga faa'iidi karo waxaan rajaynayaa ganacsatadeena inay wax badan ka faa'iidi doonaan hadii Ilaahay yiraahdo sida wasiirka uu sheegay waxa laga codsaday dawladda Masar dhowr jeer inay fududeeyaan dalku galka ganacsatadeena ay u baahan tahay markii ay rabto inay wax ka soo iibsato taasna insha Allah ta'ala dawladdu waxay ku dadaali doontaa inay fududeyso Fadlan Mashaq Abdullah Aden Kalsan TV Muqdisho